agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdi Samad Umar Maal ayaa maanta si rasmi ah xilkii uu kala wareejiyay barasaabkii hore ee gobolka Gabila ahna barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cali Nuur iyo barasaabka cusub ee gobolka Gabila Yuusuf Ibraahin horena uu ahaa barasaabkii hore ee gobolka Daadmareer munaasabadaasi xil wareejinta ay maanta goobjoog ka ahaayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabila hoos yimaada sida degmada Taqwa Jaale Alay Baday Geedbalaad iyo Agabar oo dhammaanba ka tirsan gobolka Gabila uqaasha waxgaradka gobolka Gabila ee xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Gabila Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo waliba mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabila munaasabadaas oo goorayn baad la kooban ka jeediyeen isla markaasina ay soo dhaweeyeen barasaabkan cusub ee gobolka Gabila loo magacaabay uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gabila oo horkacayeen cabdi oo cumar warsame maxamed cabdi qowdhan aaqil cabdi ciidle ammaan iyo waliba suldaan xuseen muuse ayagu sheegay inay ka maamulaan iyo ka qalaanba soo dhaweynayaan maamulka loo igmaray gobolka Gabila taliyaha qaybta booliska gobolka Gabila Saleeban Tucaale Warsame dhagaca toosna halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay nabadgelyadu isagoo ka waramay hawlaha guud ee dhinaca nabadgelyada ee gobolka Gabila isla markaasina soo dhaweeyay barasaabkan cusub ee gobolka Gabila ogayaha fulinta dawladda hoose degmada Gabila Cabdiraxmaan Nuur Abakar ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay ka maamulaan soo dhaweynayaan isla markaasina la shaqeynayaan maamulkan cusub ee loo magacaabay gobolka Gabila maayarka degmada Gabila Shacay Maxamed Muuse wasnaankaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay inuu aad ugu mahadnaqayo barasaabkii hore gobolka Gabila Mudane Axmed Cali Nuur ana barasaabka gobolka Saraar oo uu tilmaamay muddadii ay wada shaqeynayeen inuu si wanaagsan ula shaqeeyey waxaa isnaankaasi hadal kooban ka jeediya barasaabkii hore gobolka Gabila Mudane Axmed Cali Sheekh Maxamed ana gudoomiyaha gobolka Saraar isagoo sheegay guud ahaanba intuu xilka ayay ku guuleystay waxqabad ballaaran oo dhinaca arrimaha bulshada guud ahaanba gobolka Gabila waxaana ugu baaqay shacabiga reer Gabila inay la shaqeeyaan maamulkan cusub ee loo igmaday sidii ay hore ula shaqeyn jireen marka labaad waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabila odayaal iyo xukaan iyo salaadiin iyo maamulba dhowaantiina uga mahad celiyo intii aan halkan joogay sidii fiican ayaa aan u wada shaqeynay cid kasta oo anba xafiiska igu soo martay aan dadaladiba aan ku qoronay waxaan uga mahad celiyay runtii intii aan joogay sidii wanaagsaneed ee la ii garab garay ee la iga shaqeeyey ee haw kastoo iga soo dirisay anba cid kastoo u baahday inaan kala tashadaba hal iyo habeen run ahaantii diyaar u ahaa hadday odayaal tahay iyo hadday qeybaha boliiska tahay ha ugu horreeyo taliyaha qeybta boliiska iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo dhalinyarada inta hore run ahaantii dadaal fiican bay muujiyeen baa jirin aad baad umaadsantihin baana marka hore waxaan kaloo halkan jecelahay inuu uga mahad celiyo maamulka gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gabila hadday tahay gudoomiye hawa jaale alay bade arabsiyo geedbagaan iyo agabar iyo mayrka degmada Gabila iyo xogayaha oo intii horena isaga aan soo dashaqeynay ruuxaantii iguna dadaal farabadan oo degmooyinka ka gujiyeen waxaan leeyahay aad baad umaadsantihin shaqada aad haysaan iyo intii aan wada shaqeynaynaba horumar farabadan oo degmooyinka kale laga sameeyay inay jiraan gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabila Yuusuf Ibraahin Geedi ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Daadmareer oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay isla markaasina ka codsaday dadweynaha reer Gabila inay la shaqeeyaan inta uu xilka hayo degsimaha guud ee wasaarad kamano shaqeyn waana ka shaqeeyey marka sidaa leeyahay sideed bilood mar baan joogay gurigii muusafa biila ayaa ku jiray talo madisan yahay kiisas baan baarayay waana qaadaa ilaa dameera boob baana qaadaa aan ka tallaabi jirin oo halkaa dowladdii xabashada alay baday iyo wajaale dhexdooda ayaan dhexdooda mari jiray wadaga wadada lo'da aan mari jiray anoo fiirayn wada marka waxaa kaloo ii raacda saaxiibo farabadan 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 baan ku leeyahay iyo cumar xay oo caashishan la dira qabay ma faamin
arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdi Samad Umar Maal oo gabagabadii halkaasii hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ka go'antay in guud ahaanba laga shaqeeyo dhinaca horumarka gobollada dalka isagoo gudoomiyasha gobollada dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaanada gobollada dalka isagoo soo dhaweeyay barasaabkan cusub ee gobolka Gabeley isla markaasina aad ugu mahadnaqay barasaabkii hore gobolka Gabeley intii uu la shaqeeyay barasaabkan ayaa noqday barasaabkii lixaad ee dowladda Soomaaliland oo magacowda gobolka Gabeley iyadoo xilwareejintani ay ka duwanayd xilwareejinadii hore ee loo qaban jiray marka lasoo magacaabo barasaabada cusub ee gobolka Gabeley waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.